masha Allah salaamullaah aan baliyo waaya Jamaluddin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo ka weydiiyo ku saabsan inaad bal hadda noo kala sharaxdid software-ka hadda horteeda yaalla loo yaqaan TradingView iyo software-ka loo yaqaano Harmonica, bal farqiga u dhexeeya labada software, inaad bal hadda ardayda macallimiinta u sharaxdid waxa ay ku kala duwan yihiin labada software. Sida TradingView-ga waxa waaye marka TradingView-ga Harmonica waxa waaye saddex silad joo leeyahay, macnaha dad magoodido saddex silad joo waa simple silad. Maxaad farqiga ka dareemaysaa TradingView? Horta ka isticmaashaa adu markaan la isgaranaysid, maxaa isticmaashaa? Anika Harmonica isticmaalaa. Harmonica isticmaashaa, TradingView-ga horema isticmaashaa? Ma, TradingView-ga marar waa isticmaalaa, laakiin badanaa waxaa u badanaa Harmonica. Okay, ma noo sheegi kartaa markaa waxay u kala fiican yihiin labadooda? Sadi TradingView-ga horta badanaa Harmonica isticmaalaa. TradingView-ga kaleto waxaa isdhaa wuxuu leeyahay markii oo xala markii indicator option indicator in soo gasho karo aya marka oo amina ku fuu marka oo budget iibsan xal indicator shan marka oo budget ka mana yard Harmonica waxa waa sheeg waxa la uu ku iibsan yahay, laakiin xal la TradingView-ga wuxuu qaraa in lacag ku bixiso iibsito oo taas faa'iidas Harmonica ka fiican. Waa kow haye ka soco iman inta kale waa isqaar inta kale same isaga simiin badanaa haye wax kale oo kala fiican yihiin sabab wax kale oo kala fiican hadda ma su'aal aan igaari soo kaga jawaab ha okay way su'aasha aan hadaba aan ku bedelo waye suuqan horta casharkaas wiig uu dambeeyay ayaan duubay, waxaan filayaa inaad la socon zoomki aadan joogin. Haddaad zoomki u dambeeyay aad joogi lahayd su'aasha way ku fudaan lahayd. Laakiin waa la duubay youtube-ka aad keenay san malaynaya. Okay, haddaad xisadaad joogi lahayd yacni waad fahmi lahayd su'aasha way ku fudaan lahayd. Harmonica iyo TradingView-ga farqa u dhexeeya waaye suuqaasaad taa u eegtay xariiqdaas halkaa ka soo qaaday, halkaas suuqa soo aaday, suuqa markuu halkaas soo aaday ma imbalsiba mise waa bulbag? Xariiqda marka tinada bulugta guduud somaan ta guduudda midabkeeda ku bedelaan bulug ka dhiga, ha taa bulug ah, halkaas suuqaad ka soo dhaaqay, halkaa ha soo aaday, lugtaa dheer ma imbalsiba mise waa bulbag? Bulbag waa bulbag weeyaan. Jawaabta arday su'aashan labaadna ninki la yidhaahdo ardayga banaanka ii saaran ardayda kusooda qoreen waad khaladay, tii horena waad khaladay. Jamaluddin Axmed, waxaan kaa codsanaya insha allah inaad dib usoo diyaarisid wiiga dambena aad markaa adoo ababula aad soo waxaawaaye minaa waxaa aad masaagal igu celis meesha waxaa ka buuxdamaan xariiq badan aad samaysay. May way dhamaatay, way dhamaatay marka casaan baan ka dhigay, markii dambena bulug baan ka dhigay, dartaa ka dhigay insha allah masantahay. Laakiin waqti kaamati jamal casharada ku noqo, allah ku barakeeyo habeenka kale, xisadana insha allah soo diyaari, codkan iska xid. Waa su'aasha labaad aad ii garan weyday, waa maasantahay. Next week insha allah adoo diyaarsan aan sarano waayahay. Waxaa codka loo furay Xuseen Mustafe. Xuseen Mustafe, magaca waa sidaan insha allah nooga daay? Masha allah, magacii waa Xuseen Mustafe, jooga ee wadanka South Africa, gaar ahaan Cape Town. Masha allah, caawa sare South Africa aad bay u aabulayhin, u diyaarsan yihiin. Xuseenow weli waxaan ku jarnaa su'aalihii technical analysiska ee ardayda ku gudbiyeen. Hal su'aal baan ku weydiin insha allah, haddaad garan weyd midlaad baan ku bedeli, haddaad garan weydin insha allah waad soo diyaarin dib badu noqon. Diyaar baa tahaysoma? Diyaar insha allah. Waaya Xuseenow, xariiqda halkaa ii taalla ayaan rabaa magaceeda insha allah inaad ii sheegtid iyo waxay qabanayso iyo waxay sheegiso. Xariiqda dheer halkaas ka taalla lanka halka dhatayso, horta ma u jeeda xariiqdaas? Aan qalinka casmarinayo. Si fiican, si fiican. Xariiqdaas halka ay taalo waa horsantan lan, magaca kale loo yaqaana rabaa marka halkaa taalo. Waa resistance. Maxay inoo sheegaysaa? Waa saqafka kore ee suuqa oo laga soo celiyey. Waa saqafka sare ee suuqa laga soo celiyey, haye. Marna waxaa loo qaadan karaa Brace reversal zone waa loo qaadan karaa labo mar camal uu tatabt. Brace reversal waa loo qaadan karaa. Haye ardaygaas ma saxay mise waa khalday? Commentiga siya. Hambalyo si qurux badan ayaad u sharaxday.
hambali aan kula yahay Hussein Mustafa oo jooga South Africa waa gudbay hambalidiisa Facebook iyo qolalkayga maqashay insha Allah Hussein oo ardayda macallimiinta talada siinaysa ma sha Allah macallimiinta aad ay u mahadsan yihiin sida dadaalka wanaagsan ee noogu sameeyaan ardaydana waxaan kula talin lahayn insha Allah dadaalka ha badiyaan insha Allah halkaan waxa uu mahadcelinayaa dhamaan halkaan waxa uu mahadcelinayaa liyeen ableenada ugu soo dadaalay insha Allah oo kamid yahay Cabdi Bilal Jabiil leaderkeena iyo leaderkeena weyn Maxamed Cabdi Qadir oo asiga halkaan hadda joogo kalkacay san jeclahay ma sha Allah aad u mahadsan leaderadaas uu ka dhawaajeen hambaliyoodeen maqashiya aad baa maasan tahay Hussein Mustafa codka iska xirin insha Allah Allah ku barakeeyo ee guulban ku rajaynaya ardayga ku xiga ee codku uu sii furay saaxiibkay salaamullah waa Jamal Jamal magaca uu istaan insha Allah yar ka joogtid magacayga ustaad Jamal Cabdirashiid weeye waxaan joogaa magaalada Hargeysa Jamal Cabdirashiid oo jooga magaalada Hargeysa ee Jamal oo goormaad kamid noqotay Somali Forex ustaad waxaan kamid noqday 14kii bishii bishan koowaad 14kii bishan koowaad maasha Allah macallimiinta ku tabantaabisay kula dadaashay yaa kamid ah maal salaamullah iyo ustaad iyo injineerka maasha Allah salaamullah iyo miskiinka ba hambalyeysa maqashiin insha Allah hambalyeysa maqashiin insha Allah waa yahay suuqan wada arthaa ii furan soma hawan arkaa ustaad xisadii u dambeeyay ee software karada haddaad ila socotay labada xarig ee xarigaas yellowga ah iyo xarigaas redka ah markay halkaas isku jareen candlekaas magac baa loo yaqaanay waliba xisadi dalooriyan ku dambeeyay strategiyadan baa halkaas shaqada ka bilaabanaysa labada xarig ay is jaray candlekaas magac loo yaqaanay halka magac loo yaqaanay haddii aad sheegtid oxideenia ustaad aan strategiyad wax ka mid ah Soomaa strategiyad shan strategiyad oo soo diray Soomaa kuwi aad barateen ba kamid ah waxna ku jirtay dalooriyanka sax waka haye ma haysid soma ustaad taas ma hayo way waa ku bedelaya mar labaad chance baan ku siinayaa way okay line ba halka ka soo qaaday halkaasaan isaga tuuray halkaasaan ku tuurtay linkaas magacii halkaas muxuu ka qabanayaa maxay halkaas ii sheegaysaa ustaad linkaas waxa weeyaan waa support weeye wuxuu support u noqonayaa linka sare ee resistance ka sareeya haye halkaasina waxa sheegaysaa suuqaas inuu dhowr jeer soo noqnoqday halkaas waxa ku sheegaysaa inuu yahay suuqaas rank yahay ama consolidation uu yahay haya oo dhowr jeer ku haya waad sharaxdo ii dhamaystir ustaad halkaas suuqaasi uu dhowr jeer ku noqnoqday mar xariiqdaas waxa noqon kartaa waxa noqon kartaa reverse swing baa noqon kartaa oo dhowr jeer buu suuq soo noqnoqday marna waxa weeyaan support iyo weeyaano waxay support u noqonaysaa leenka sare ee resistance-ka marna waxa noqonaysaa resistance baa noqonaysaa oo leenka dhinaca dibe buu sareysaa oo xagga sare ayaa lagu soo celiyaa suuq mar haye arday comment geysiya comment-iga Cabdiqafaar Maxamed Siraaje maasha Allah reer technical fahmo hufan maasha Allah hadalba male haye Hussein Ahmed haye idiga la xisadana waxay revision u tahay dhamaan inagoo dhamay revision u tahay maasha Allah suuqiin in isla fahmo waayahay ardaygaasi Jamal waa gudbay Jamal waa gurdbay oo Hargeysa jooga hambalyeysa maqashay insha Allah Jamal hambalyeysa lay maqashiyo Jamal oo yaad adiguna maxaad kula tanay ardayda macallimiinta caawa live ku jira waxa kula
talinayaa ustaad macallimiinta dadaalka ay u muujinayaan ardayda waxaan kula talinayaa dadaalka ay u muujinayaan macallimiintu inay ka faa'iidaystaan sidoo kale inay walaalahood ay gaarsiiyaan fursadahan imikaanu hayno macallimiinta waxaan kula talinayaa aad buu dadaalayaan dadaalkooda aad buu fiican yahay inay halkaa dadaalka sii wadaan oo ay sii labalaabaan oo ay ardaydana usii dhiga jilicsanaadaan insha allah aad iyo aad baa maadsan tahay jimaalo insha allah waad gudubtay qolka telegramka ee level 5 baa lagu gudbin doonaa haddii laydmo iska xidho insha allah codka gacanta nadish haddaa laydmo haye maxamed khadar horaan soo aragnay yaa inoo haray ninka la yidhaahdo salaamullah salaamullah soo dhow waa dhawaa ustaad aad iyo aad muusan u furay ardayda waxaan ka codsanayaa arday badan oo waxaa jirta aan rajaynayo inay ku jiraan level 2-ga inay gacanta dejiyaan ardadii hore maxaa la yidhahdaa zoom ka soo marta haddana imtixaanka muuse backgroundkiisa buuq badan baa ka yeeraya marka koowaad waana nin dadaalaya waliba rag ciyaar ku mashquulsan buu isaguna galaya marka xoogaa backgroundkiisa aad buuq badan baa ku furan haa waan dareemayey muuse insha allah iska soo gaaj haddaa laydmo waxaa khad kuu furan yahay horta dhanka qolka haddaan eego level 4 yaa haray level 4 oo gudbaya oo hadda codkayga maqlaya bal whatsappka level 4 kusoo war aniga haray bashiir buure ayaan u furay oo isaga hadda gadaal ka soo hadlay okay bashuur guure oo jooga boosaaso waan arkaa waxaa kaloo leh aniga haray nin leeda cabdiqaadir cali oo uk jooga maasha allah waxaa kaloo haray cabdiraxmaan daahir oo isaguna jooga muqdisho waxaa kaloo ii muuqanaya saif miyaa arday aniga haray leh okay waaya intiina waa siinaya insha allah bashiir guure magacaagu saxan yaalkaa joogta insha allah ustaad mala maqlaya horta mala maqlayaa si fiican baa lagu maqlaa walaal soo dhowo waa dhowahay waxaan joogaa magacayga bashiir jaamac guure waxaan joogaa magaalada boosaaso waxaan kusoo biiray sanforkis 17-kii bisha 18-kii bishana waxaan ku biiray groupka wadada xaji saar okay maasha allah yaad u hambalyeynaysaa oo kusoo tabantaabiyey waxaan halkan ugu hambalyeynayaa nin kala yidhaahdo ustaad maxamed cabdiqaadir iyo ustaad cabdiqaadir muuse oo labadaasoo si fiican iisoo garab galay waayahay maasha allah hambalyooday maqashiya hambalyooday maqashiya hambalyood waaye bashiir guure waxaad sharaxaad kooban naga siisaa train line-ku waxuu qabto supportiguna wuxuu qabto resistantna wuxuu qabto saddexdaas su-aalood isku hal su-aala bal mid walba ardayda ku maqlaysaa bal fahansii halaya arday cusub inay caawa ku jiraan oo level 1 kasoo gudbeen maxaad ugu soo koobi lahayd train line-ku wuxuu qabto uu sheegayo supportigu wuxuu sheego iyo resistance wuxuu sheego ustaad haddaan isku dayo support horta wuxuu sheega waxa weeye waa saqafka hoose waa beesha suuqa laga soo celiyey oo xagga hoose ah resistancyna waa xagga sare waa linka sare oo meesha laga soo celiyey suuqa marka support resistance waa meesha laga soo celiyey trend line-kuna waxa weeye ama train waa suuqu dhanka jihada u socdo maamahadii lahaa waxaa jirtay train is your friend train waxa weeye suuqu dhanka marka traininka kuu sheegaya waayahay aan siiyo jawaabtaan siiyo arday maxaa idii baxay ka warama cabdiraxmaan daahir iska xid microfoneka walaal cabdiraxmaan daahir buuq baa kaaga baxaya ardayga waxaan jeclahay su-aasha la weydiinay microfoneka loo furo inuu buuqa iska soo shanqadha ka soo dhex baxo insha allah maasha allah maasha allah bashiir guure waa uu gudbay saddexdiiba si fiican bay noogu sharaxay waxaan leeyahay hambalyo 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 idinkuna sidoo kale hambalyada ii maqashiya bashiir guure oo jooga magaalada boosaaso bashiir macalimiinta iyo ardayda kelmadaa siinaysa insha allah mala wadaag macalimiinta horta labaan rabaa inaan siiyo macalimiinta si gaara waxaan leeyahay si gaara ugu hambalyeynayaa ugu horeyso maxaa injineer maxaa jaamac iyo sharmaake
sidoo kale waxaan leeyahay macallimiinta shaqada u haysan dhalinyarada Soomaaliyeed halka ka sii wada bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa idinku hambalyeyn inaad shaqada adag u haysan dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed oo shaqada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda waxaan leeyahay horta waxa weeye waxa cilmiga maanta baratay waxa fiican inaad walaalka ama qofka kugu dhow saaxiibka kuwa inaad u gudbiso si isaguna ugu anfaco naftiisa iyo dadka ku dhow si isaguna ugu anfaco intaas aan kula dardaarmay ardayda Bashir walaal aad u mahadsan tahay adigana waxaan kula leenahay dadaalka halka ka sii wad hays dhiibin yani siin laba jibaar cilmi baad baratay saaxiibaysan hanka gelin adiga arday kale caawi gudbiyeeba shaqo badan baa weli idii dhiman insha Allah hambalyo codka iska xir walaal gacan aan dhashay waayahay Cabdiraxmaan Daahir ayaan soo dhawaynay markaa Cabdiraxmaan soo dhaw halka joogtid bismillaah malee maqla horta horantii si fiican lagu maqlaa okay engineer waxaan joogaa Muqdisho waxaan ku soo biiray qolkani 4 bishan Janaayo ablinkayga waxaan u ahay faahmo hufan sidoo kale macallimiinta halkan iga caawiyay waxa kamida Faisal Cali Cabdullaahi iyo Ustaad Salaamullah Masha Allah, Faisal Cali Cabdullaahi iyo Salaamullah hambalyadooda iyo Masha Allah ducada isu raaci insha Allah Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa hal su'aal hadii aad sugtid waad gudbi haddaad garan insha Allah waad noqon halka hadeerto aan qalinka casbaan ku gawaabayaa halkaas waxaa ka dhacay cross sida ka muuqata xisadii Delorean-ka la socotay labada xarig baa isjaray xarigii yellow waa kor buu aaday xarigii casaankan kor buu aaday ma u jeedaa halka aan gawaabayo halkaas suuqaas waxa istaraatiijiyada suuxay leedahay entry buy ayaa ku jira waa talka laga galay buy macaanu wuxuu socday sida ka muuqata markii istaraatiijiyada keentay wuxuu dhaqaaqay bib gaaraya qiyaastii kor u dhaafaya ilaa 150 bib ilaa 200 bib uu dhaqaaqay suuqaas istaraatiijiyada halkaas isbedelku ka dhacay waxa loo yaqaan creation waayahay maana dhageysa su'aasha hadaba aan ku bedelo waayahay waxaad ii sharaxdaa istaraatiijiga awla sharaxay midaan ahayn oo aad soo baratay hadaaniga macallimiinta nala wadaag hal istaraatiijiyadu istaraatiijiga istaraatiijiyada aan ku shaqeynayay oo aan qaato waxay ahayd kumbal istaraatiiji SKSH taa waa la sharaxay istaraatiijiyad kale kaa rabaa middaas baa inda ku shaqaysanaysa waaye su'aasha aad waxa kamid ahay hal istaraatiijiyad inaan qaato iyo 7-10 oo technical-ka marka intaas waxaan jeclaa dii laga wadiyo ana insha Allah ka jawaab naad yar waaye waan ku bedelayaa waaye suuqan haddana halkaas ka dhaqaaqay halkaas uu aaday flat bulga soo majeedin si fiican inta maxaa loo yaqaan bulba symbols mise maxaa loo yaqaan inta main balance in sheegay ustaad igu soo celiyay halka hoose suuqa flat blue ma arta dirto waan u jeedaa hoosa xariiqaha kale aad u heegin flatida blue gaag suuqaas uu dhaqaaqay halkaas uu aaday inta uu dhaqaaqay magaca loo yaqaan raba ma bull bag ba mise wine balance waa bull bag Cabdiraxmaan Daahir waa su'aashi saddexaad aan ku weydiiyay waadna khaladay su'aasha maadan saxin sidaa darteed dib isu soo diyaar insha Allah halkaasina bulbag looma yaqaano magac kale ayaa loo yaqaan Allah ku barakeeyo next week insha Allah oo diyaar aan soo noqono istaraatiijiyoyinka dhana isha soo wada mari aad baan ku salaamayaa hello hello Cabdiqaadir Cali walaal soo dhow waa ku maqlayaa si wacan soo dhow ustaad waa ku salaamayaa waa dhawaa magacaaga saddexan yar ka joogtid Cabdiqaadir Cali Cabdille London UK waxaad joogtaa London UK maasha Allah Cabdiqaadir goormaad ka mid noqotay timiwana Somali Forex
15 بشان ما شاء الله ما شاء الله وانك ودغا هاي دعر وليدر كوها ابسولوتلي ها سوفي سولو يا دو ما نقي ساعه وكسو تمتابي سي خاصه معلمكاس وين مستر دعر صاحبكي يو استاذ كوين نكلي له هذا استاذ محمد عبد القادر صاحب الوضعيه معلم سلام الله معلم فهمه يا دمان معلمين تودن ما شاء الله معلمين تا كو دواجي ودن موسى ولا كفر ان شاء الله همبلد مقشيه موسى وحير سو كفر ان شاء الله معلمين تا كو دواجي ودن ان شاء الله مقشيه واي ان هل سؤال فود بانك ويدينيا هلكا هديرتو ان غوبابي دونو بلو فيرسو هلكاس كروس با كدعي وا سؤالي اردي هران ويديي صدركي سيت كروس با دعي هلكاس دد خيد لا سوتو خيسدي دلوريان كو دنبيي استراتيجيه دبا شقي هلكا هيد هلكا كروس كو دعي ماغ لو يقانا ان ربا اني شكتي هذا الجرو ويد سؤال شو كوب بدل يا إن شاء الله معن كروس كل كوب بدل يا هاي كيف هربتا وهرب الدلوري أفر لين بس سارم صدق لين بس سارم ويا صدق لين بس سارم وان كاوا ذا ترتري يا شو إن ما أُجدا وحيرة أو عن صوري أو ير أو مدب كلا سو يضع عصام عن سمين ياي أو ذا دحدي عصام كان سمين مارتا هلكا هلكا عن جوابي مارتا ها لبا حرق بايس شراي إنا ارتقرن ما يحرق يلو أو كوسك يمي كور وكا هلكا هلكا مريا يلو يحرق أن عصانكا هلكا سيسكو شراي عصانكا وكاس استراتيجية دا مانكوش الرحني وكا هلكا هذي سوق أسباي لبا بغلو بيبا يودا غاقي استراتيجية دا سخنطا شاكتاي مقعي دا ربالكا ناشاكتاي اللو يغنو وانا دلوريان كهي EMM ياخ ماي ماي ما هي معنى ماي ما هي سؤال شو معنى ميت كلامك ويديني إن شاء الله إلى صعوب cross shift كان رديء سهين ما هي تي كوعلي cross shift كان المياه ده كروس شفت كانل به لكن واحد يصير تري ما قرنا يدوي تري مركز سؤال كلامك هو الدينية هذا أنت حرام مقال هم أمورية بهاي شفت كانل بشكلي زكي عبدي حاشرة وحصوقري ويا إزدياري إن شاء الله ويا سؤال شو مكوب الدليل ويا واحد يصير صورته مركز يدوي تري ما قرنا يا تري مركز بعد خصو حس ما حتي مركز سؤال شو مبدل إن شاء الله ويا هل كان إيجيا سوقا هل كانوا كم غاق halkaas uu aaday waka halka aaday halka markuu aaday magac baa loo yaqaan markuu halka ka soo noqdo ee uu hoos u aadana magac baa loo yaqaan markan uu kor aaday hadii aad u jeedid wali midabkiisa aan bedelo aan ka dhigo casaan ma u jeeda xariiqda casaanka si fiican suuqaas kor buu aaday dibadna uu soo noqdo uu neefsado dibadna kor buu sii aaday اوكي حريق ده عصا كتن كواد ما ان بال سيبا مسو بول باك معنى حريق ده كبحيسا جرافكا وا ان بال سي تن كوسو لاوانيسنا وا بول باك سؤال شان كويدي حدبا يشق حريق ده سلكا كداقد هلكا ايداي ما ان بال سيبا مسو ما ان بال سي وا ان بال سي وا ان بالز همبليو ايا لينهي سؤال شي هورولي بيسو شيغي او غور دمه لكن هو شيغي ايان سؤال لباد ويديني وا اون صحي وا ان بالز حريق استاسي توصل نقطتين هو بول باك همبل يام كله يهاي همبليو غير يو كي أديك يا غير يو كودن عبد القادر على إن شاء الله كلمة ده أتصين أشد معلمين تا أرضي ده ننسحب فيها غويهنا يا طاي سولو إن شاء الله وما صنت المعلم رنتي وح أنا جا عن أتك أسمي يي أو عن كفاءة يي أم بان أرضي ده كله در دار ميا أو مور براكتيس إلى تكل علسان فيديو يده يعشر هذا ويني فلان يسامر كاس إن الشرح بان هذا وحيد هذا الفيديو قرر يرى قسم الإنسان 10 والبا معلمين ترى وحمد هيا وحبذا مده كره أنت أي قانون أنت عند تاجرين وندع عيني إلى هاي قبلك إن كره وقاعد أشرنا عليه تسير thank you أدي عبد الله مصدق عبد القادر الله كبرك يا دكنا أمين بالله هاي ما شاء الله إن شاء الله عطك سكحت قعدت ندتشي مركم حسين يا موسى هدي على إدمو موسى فانك سكفر ولا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته موسى هل استراتيجيات او كوي ان لا شرحي انا هين ما هيسان
أستاذ هرمونيك يعني أيان سو فيرشي وطبعاً دكتي أنت بدون واش الرحين لكن هرمونيك أو إنديكيتر أو RCR إنديكيتر هذا سيدلو قيبيو يامه هاي سيدلو كلا قادة أيان طول مريكا ويا هي ولا سيب طيب بل هذا بوينت غاس اللي جت جاي أرضي إيش الشرحين هذا بل عندك يسنا طول مر هرمونيك سكانر RCR إنديكيتر و sida uu shaqeeyo waxa uu tilmaamaa suuqa halka uu ka yimid iyo meesha uu joogo iyo dhanka uu socdo indicator ka laba ayaa loo kala qaadaa in labadaas oo kala ah leading iyo lagging leading waxa laga soo gaabshaa RCR stock casting ayaa laga soo gaabshaa ka kala laakin ehna waxa laga soo gaabshaa bowling moving average ayaa laga soo gaabshaa yaani leadku waxa tilmaama halka soo socdo iyo tilmaama laakin kuna waxa weeyaan waa gaabis macnihiisu yaani markuu dhaqaaqay suuqa kadib ayuu hoohay oo ku saabsan yahay sidaas ayuu ka hadlaa yaani marka RCR waa yaani indicatorku go'aan kara ayuu saameyn ku leeyahay go'aanka qaadanaysid suuqa markaad gashid aa furtid go'aankaada ayuu saameyn ku leeyahay dhankaad ku aadaysid maasha allah muuse xagee joogtaa muuse waxaa jooga ustaad belgium ayaan joogaa ya belgium muuse oo jooga belgiumka macalimiinta kusoo taban taabisay wallaahi marka hore dadkan xiriirka si fiican u leenahay marka hore kusoo dirtay wuxuu ahay ismaaciil cabdisiis sadaas axmed wax kale aan xiriir leenahay salaam ullaahi muqdisho iyo axmed cabdisiis joogaas meerood marka ugu horreysa u hambalyaya ismaaciil cabdicasiis oo jooga laascaanood salaamullah oo jooga muqdisho iyo axmed xuseen oo jooga nairobi saddexaas macalin oo soo taban taabiyey marka labaad muuse wallaahi xaqiiqdii anuuba ii xasuusiyey casharkaas markaan duubay baa igu dambeysay indicatorska ardaydan waxa laga yaabaa inay iska fudaystaan indicatorska waxaa loo qeybiya siyadu waa labo ardaygu caawa uu ka faydaysto ha ka faydaysto ardayga ka faydaysta insha allah kuwaan aan casharkaa diyaarin waxaa loo qeybiyaa labo indicatorska leading iyo lagging leadingku waa indicatorada tilmaamaya suuqu xagga u socdo suuqa hor socda laaginku waa indicatoradii ugu tilmaamaya suuqu markuu dhaaqaba ka warbixinaya automatic muuse waa gudbay hambalyadiisi maqashay insha allah hambalyadiisa muuse oo belgium joogay maqashay insha allah hambalya muuse aad baan ku hambalynayaa talada ardayda macalimiintaa siinaysa muuse weliba adigoo belgiumka keligaabaaba timi kaga jiran maanaya belgiumka jooga maxaad kula talin lahayd ardayda iyagu weliba helaya macalimiinta mar walba wallaahi talada asxaabta waa dhammaan soo dhiibteen aniga waxaan ku dhiirinaa in la dadaalo daacadnimo maxaan ku sheegaa laysuna quuro in waxay maxaan ku sheegaa hosha la gaaro una udacayno asxaabta makaamineyso una dulqaadano isigooda ayagoo ahay mashquul oo danahoodii kasoo inoo kasoo tagay in ay macaawinaan nausu dacaynayaan rajayna aad iyo aad baad umaadsan tahay muuse insha allah codka iska xir gacantana deji allah ku barakeeyo guuleyso walaal thank you allah mudan waa yahay waxay gacanta u taagan tahay codka loo furay cabdikhafaar maxamed siraaje cabdikhafaar sudhow wando macalin maxaan joogaa nairobi waxaana kusoo biiray sanfarkis labiyo tobankii bishan maasha allah oo hadda level 4 maraya waaye cabdikhafaar oo miyaa kusoo tabataabiyey insha allah kusoo caawiyey macalimiinta sanfani forks ninta waxaa soo caawiyey macalin salaamullah iyo ablaynkiga axmed xuseen oo nairobi la joogno ablaynkaaga axmed xuseen maasha allah salaamullah iyo axmed xuseen hambalyadooday maqashiya waayahay aad baa umaadsantay cabdikhafaarow waxaad ku jirtaa level 4 sooma ha macal okay waayahay waxaan ku weydiinayaa hal su-aal insha allah haddii aad garan weyndo ku bedeli doono insha allah casharada level 4 waxaa ku jiray cashar ahaa waxaan lahay technicalka casharka loo yaqaano conformation checklist
high probability trades عشر كاس ما حاله وش راح يا بالهذا أنا جاي أرضى بنا مغشيو نقول عشر كاس حلول شرح يا إن قطبو للرأي إنه خوف أنت هذا التريك كسم جرين كارد هذا التريك جرين باي أما سأل منا أقولين هذا إسكه هو بينه سو كواسو كلا إن support يا resistance إن يو price reversal soon إن سوق أبترين أما down train وياه consolidation أما indecision نسوق وياه أما نسوق مركا bull back يا impulse ميت كمركا أوجو خلاص بس كفيرنا صح كدي دي أد واركتنا أرك جلي كرتون كسر جلي ساكت مكان أنت سوق كفيرس هم بليغة المغشية عبد الغفار محمد سراتشي وقصو المقالات النيروبي سونا عاويين معلن أحمد حسين يا معلن سلام الله هم بليغة المغشية بليس هم بليس سفي عن أيو حس وليب أصو قوابي وقتك confirmation شكل استهاي probability وحلوغة شايدو وعشك سفي عن لغوش الرحة يوقفكو يعني هبسيمين هل بالا سيستان إن تسكو بسينا سيجنال كين تادن قلين أدو مركا يجدونا سبورتي resistance trend line price reversal zone up trend down trend ranging waxa soo qoyay hanbaliyo si fiican in maqashay insha Allah qolalka meel walba iyo facebook waxa lagu maqashiyo hanbaliyo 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 ee abdul ghafar talada ardayda iyo macallimintaasi insha Allah marka hore macallimta waxaan ku ogol talinaha in walay adduunkan waa waxa ka jira dad marba hal mar ka soo horjeeday insha Allah inay sidan ay wadaan jidkay hayaan u yahay jid saxan waana laga jeedinin in ardayda Soomaalina saw caawiyaan ardaydana waxaan kula talinaha in dadaalka macallimiinta ay bixinayaan aysan ka dhigin khasaaro ama wax loo khasaaray oo waqti lumay oo kaliya oo ay ka faa'iideystaan dadaalkan soo oo la yaabo inuu mar labaad ama la heli doon oo janisku mar buug soo maray laga yaabo in la waayo laga faa'iideysto oo jiilka dambana loo faa'iideeyo insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantahay ee taladaada aad ku wanaagsanna macallimiintu way wada maqlayaan wadadii saxda ayad haysaane dadku niyad jibinaya ayaa jiray ha u joojin mashaallah aad baad u mahadsantahay guuleysa walaal ee waa yahay waxaan filayaa waxaad igu haray maxamed khadar oo kaliya maxamed khadar sodo salaam aleekum wa aleekum salaam walaal waan soo dhawaa macallin maxamed khadar shicabdi waa maxamed khadar shicabdi oo jooga cape town معنى هذا وما تفيد دمانتين وحاقدوا محلنا معلن كثقاسة نوع عاوية وأسبوعي اللي بزوا من نوقف إسبيشالة عبد بلال جبريل سيدك الله حوالي مهدعنا لسيد محمد جامع وسلام الله دمان معلمين تقوم مهدعنا هذا يضب مع سنتي محمد السؤال هم كوي دي مرهورة ما يهدى صوق علي كيبتون عاوة أدبي وبرانتي ما شاء الله هم بلي عن دلية دمانتين محمد أول شيء كابتن هرتيا كله يجلس لتشوف تانا وصلت ديارسان نكمل مال علني سايزون كوه قبطة وننتشو قبلعت مقدوش أكتر بلعت تيما هاي هل كان قبلين كي حسين مصطفى حسين كله هذا وصلت جوجنا حدق وصلت جوجنا لما أنت كابتن واسكور هنا وواكلنا حد والبين كلنا مرفوع واسكور هنا طبعا هاي طبعا ملها ساتين كابتن ما شاء الله قولي سوال ما هو تكنت بينات عاول ليفل كن كود قبطان بوحوي waxa soo rageliyay in inaad group ku wada shaqeynaysaan ba oo isku caawinaysaan fiican abdi al-ustaad abd bila jibriilna waxa way aad uu noo caawiyo zoom kale uu noo qabtaa haweena zoom kale eena jirin zoom ka weyn uu noo jirin zoom noo qabtaa marka in badan uu noo caawiyo aad uu maadcinayna ma sha Allah professor abdi bilal jibriil insha Allah hanbalis maqashiye wadartan caawa reeso afrika isagoo baa gudbiyay awood ugu badan galiyay zoom gaar ayuu qabtaa ma sha Allah Allah ku barakeeyaan kuleenahay khayr fara badan ilaahay ku siiyo en waa yahay en waxaan rabaa inaan su'aalo kooban aan ku weydiiyo ma xasuusataa horta hal istaraatiijiyadna ma haysaa kuwii aan la sharaxay aan ahayn maana waxaan xasuustaa istaraatiijiyada simple istaraatiijiyada xasuustaa maana simple istaraatiijiyada hormoonka miya hataa waa la sharaxay mid kale ma haysaa taas aad u xasuustaa maana taakid aad u xasuustaa taas sifaan soo diyaariyo waye ay in waxaad sharaxad ka waniga seesa price reversal zone waxa lagu jeedo maalin price reversal zone waxa weeye meesha suuqa dhowr jeer laga celiyay meesha suuqa ku noqnoqday oo laga celiyay la yiraahdo price reversal zone
waa meesha suuqa laga ciil dhowr jeer baa waxa loo yaqaan price reversal zone oo suuqu marka xaggu aadaya u noqonaya ma kor buu soconayaa mise hoos buu noqonayaa suuqa markuu kor inuu aadaro hoos inuu aadaro meesha lagu cilciliyo meesha taa la yiraahdo price reversal zone waaya su'aal kale aan ku weydiiyo markaad isticmaalaysid aad suuqa gelaysid software ka isticmaashaan ba trading view ma MT4 ma harmo ma fibrata ma delorean labada isticmaashaa ma kee aad u isticmaashaa horta hormonic maan waxaad bustahaaga dhigatay hormonic scanka waaya istaraatiijiyada simbalka balayana noo raacay taa waad saxday waa kugu hambalyeynayaa simbalka balayana waxaad ka fahamsan tahay istaraatiijiyada macalin inaad iska fiiriso waayo ficana isaga fiiris koodi calaamada a b c d marka dhiida hadday hoos jirto kan dhalada kalena ay furan yihiin dhiida hadday hoos jirto suuqa kor waay kor aadaysaa hadoo dhiida kor jirtana hoosa usoo aadaysaa suuqa kan dhaladan waa iska fiirina interigana inuu dhaafi in kaloo askuhubinaya waa intaa keliya maxamed qadar oo jooga south africa cape town hambalyeysi maqashiya waa la gatay miya xuseen maxamed culey maxamed qadar waa gadan yahay waa la iibsada laacibkaas miya maasha allah maasha allah price reversal zone si fiican buu sharaxay welibaana ku celceliyey simple strategyna waa inuugu celiyey waa inu xasuusiyey waxaan filayaa liidarada ayaan banal ku warajinayaa wax gacanta u taagan tahay ma hayo qolkii technicalkan waa ku noqnoqono wax ka hadlayo dambe ma jiraan soo dhawaada liidarska microfon ku warajinaya insha allah xiisad laba saacbay socoto xiisadu maasha allah mahadsan tahay macalin maxamed jaamac waa mahadcelinaya alla subxaana watacaala waxaa si kale umahadcelinayaa macalin faisal casharada hadda lagu ardada lagu imtixaanaya hore noogu duubay iyo macalin maxamed jaamac sharmaako iyagana istiraatiijiyadaha inoo duubay ardada dhammaan ugu hambalaynaya gaar ahaan waxaa si gaar ugaa hambalaynaya reer south africa oo aan ognaa xaalada ay macnaha ku jiraan iyo nasiina la-aanta ay casharada kusoo diyaariyaan cabdi bilaal jibriin aad aan ugu mahadcelinaya isagana juhdiga gaarka uu geliyey liidar kastana wax looga baahan waa sidaas inuu ardadiisa si gaar ah juhdi u geliyo reer south africa aan baryo waqtiga hadda dhammaad nagu yahay insha allahu tacaala waxaan soo dhaweynaynaa maama fahma insha allahu tacaala idana macalin sharmaaka kusoo dhawe doontaa sidaas waan nagu xirmi doonaa maasinkin maan fahmo weyne waxaan ku cean xamdi bin cadam yareena iyadaa macalin sharmaaka nooga wareejin doonto assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ardayda iyo liidariska panelka ila saaran waa idin salaamayaa maasha allah tabaarakallah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii xiisadan miraha sanforex waa xiisada keliyato aan aadka u xiiseeyo ee necebahay inaan 10 daqiiqo xitaa kasoo daaho ilaa intay ka dhamaatan aan u fadhiyo xitaa dan kale aanan qabsanin maasha allah tabaarakallah ilaah subxana watacala waxaan ka rajeynaynaa ardaydaas cilmiga ay barteen kuwa wax ku qabsado oo wax ku tara oo ummadda islaamka uga faa'iideeya inay noqdaan masaajida ku dhisa lacagta ay forex ka shaqaystaan dadka masaakiinta ka quudiya naftooda ka dabara dhammaan dalkoodana wax ugu qabta iyo dadkooda ayaan rajeynaynaa ardayda inta naga maqan ee nasiibka u yeelanin ama aan joogin oo fursadan aan helin inaan fursada la wadaagno oo aan gaarsiino qofka muslimka ah waxaa laga rabaa ama sifadiisu ay tahay in uu wax wanaagsan uu isagu haysto walaalkiisa la jeclaado oo uu gaarsiiyo marka waa u dardaarmayaa qof kasta oo gruubkan ku jira in uu fursadan isagu u helay walaalkiis aanan ogeyn baa jira inuu la wadaago oo uu faafiyo si uu sifada u helo dadka mu'miniinta lagu ammaanay waatan koowaad waxaan kaloon aad ugu hambalyeynayaa liidariska aanan gurubyadooda iyo gurubyada kale midna kala saarayna ilaa caaway ay ardada kusoo celcelinayeen waxaan aad u maqlayay amaan ugu dhuundaloolaa liidaris badan oo caawa halkan lagu soo hadal qaaday in ay caawiyaan arday aan iyaga maxaa la dhahay tiimkooda ahayn sanforex ahaanna ay u caawinayeen waa sifo runtii ee liidariska sanforex ay ku ammaanan yihiin in si siman ardayda loo caawiyo in qof kasta oo caawimaad u baahan lasoo garab qabto oon qofna qof kaleta lagu leexinin waxaan si gaara uga hambalyeynayaa macalin salaamullah iyo macalin cabdi bilaal jibriil oo aad ay ardayda ugu soo celcelinayeen
halka ka wada ayaan idin leeyahay inaguna waa idinku dayan doonaa qudwa noo tihiin waana mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا مع نشرماكم الجيدو أنا عبد بلال جبريل أنا كسور بينا سجى أنا سحر وأنا مع دامة أنا عاو أمانتي أنكي سكوب النت سولو أنا بصار ما شاء الله سلام عليكم ونتي عاو هي عيد هبين سجار حس والله هيد عاو كل ما أنا وهمي من بحس ده يدعو يعني مراها صنفركس واحد مدا يعني نقد ونتي بينا ذكره صوته هو هبين كلية عن داونو arday cusub ee noo soo wadbaxayso dhamaan timina san forakis ee mid kale anuu markaan ku soo biiray san forakis waxaan xusuustaa marna clip aan soo duway aan dhahayo san forakis fiirka aan ku arkay waxa ka mid ahayd yani hadii aan u baahdo caawin markaan waan ahay ardayga wili waan arday laakiin markaan ahay bilowga ama basic-ka waxaan dhigi jiray in dhiriska nimay waxaan ku jiraa san forakis ayaan ku jiraa waxaan rabaa caawin ولما أكل ليدر له يعني أتواس خرنتها وحالي ذي هجري محطو باهنتها ست توصل لأيقاع ونجري أنا كل الواسيدي وكالو قف كما أنت الشاكت إنو يهي السنفوركيس رنتي ماها إنا ويدي تيمي هجرتا إيو ننكي قصعتا ماها وإن سي داركت تيان قبض لي لأنو عاويو أدا غوفر حسان هاي بكوس هو جيل أنا غنو صبح هايو وحان كل أوقع هاي أدي آن وناجنو أدا نو صبح يسو إيغنو حوالاجين دونان كوة كو haddii aan la wanaajin lahayn yaani annu waxa ka dhigan tahay wanaajin ayaga soo marka wanaagi aan la isameey ay waxa ka tahay ritaankii aan elinay marka waana dhaqan fiican iyo asluu aad u fiican in maxaa ku dhahay dadku loo caawiyo si siman iliba si hufan oo maxaa ku dhahaa aan kala har lahayn ardaydu runtii ay waxay muujin dadaal aad u aan waxa meesha kulli ka jira rabitaan aad u xoogan ardaydu ay u heelan yihiin saasoo kale leeris aad u fara badan gaaray ilaa aba 50 ayagana caaw u joo inaan waxaan ku dhahay goobdo ay ka noqdaan ardayda kuwa gudbaya iyo kuwa kalaba safar rasaahan u joogo ayagana waxaan bayan insha Allah ta'ala waqtigu almost xaqiiqan wuxuu ka yahay waa 11:00 iyo ay sii dhaafto habeenimo marka hadii uu san jiray leader kale ee iga dambeyn doono waxaan dhihi lahaa aad waxaan sii dhamaanteena kulli caawa waa habeen san rajayna jumada waa habeenkii zoom kuna ugu dambeysay habeen dan zoom ku waa fasax almost waxaan gali doonaa laba habeen oo gaaban gali doonaa inkastoo annaga leerisiga hadaan ahay aan sameysano zoom ku noo gaar ardayda ku saacadno wax fasax inuu jiray baa no free fasax ma qaadanaba marka inta ka fasaxnahay admees waxaan ku sii jirnaa zoom kana kale iyo aan ku sii caawin tan kale in weey waxaan ku daarin doonaa zoom kani weena aan ku sameeyno marketing iyo habeenkii talaado noo socoto aad baan salaama all risk aad masintiin san forkis team ilaahay idan barakeeyo wa salaama guud ahaan san forkis gaar ahaan lead risk kan soo barbaari suurgal ka dhigay on koday inuu asaasmo waan waxaad leeyahay abi wanaagsan halkaas aan ku soo koobay insha Allah ta'ala assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ayo soo qasidaas aan ugu xiraa insha Allah ta'ala wa ma sintiin assalaamu alaykum